dhalinyaradani habeen sakdhexa ayaa waxay u daateen qoys ku nool magaalada boosaaso taasoo ugaga lahaayeen hadal ay dhibsadeen oo ay tidhi gabadh ay dhaleen qoyskan ay u daateen muuqaalka ayaa waxay dhallinyaradaasi ku faafiyeen baraha bulshada ay soomaalidu ku xidhiidho taasoo bulshada soomaalidu aada uga dhiidhiday muuqaalkaasi ciidamada booliiska ee magaalada boosaaso ayaa waxay isla maalintii labaadba <laughs> <laughs> gacanta ku soo dhigeen dhallinyaradii dhibkaasi geystay ee muuqaalkaasi ka duubay qoyskaasi haddaba maanta ayaa maxkamaddu waxay qaraar ka soo saartay dhallinyaradan dhibkaasi geystay maxkamada darajada koobaad ee degmada boosaaso ayaa xukun waxay ku riday shan nin oo dhallinyaro oo ku eedeysnaa inay ku xadgudbeen qoys ay gurigooda ugu dhaceen xilli habeenah kana duubeen muuqaal iyagoo handadaya toddobaadkii hore maxkamadda ayaa hoggaamiyaha kooxdaasi oo lagu magacaabo yuusuf axmed cali ina xaliimo xaaji ku xukuntay lix sanno oo xadhiga halka afarta kalena lagu xukumay min shan sano oo xadhiga waxaana dhammaantood sidoo kale lagu xukumay min afar kun oo doolar oo magdhow ah muuqaalka ay faafiyeen iyo min kun doolar oo kale oo ganaax guud ah si guud waa xadig ilaa lix sanno ah iyo ganaax shan iyo labaatan kun oo doolar guud ahaan maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inuu furan yahay raacfaan muddo soddon cisho ah haddaba daawade ma isleedahay كوان كي كوها أي محكمة دا سكوري اللي يرادا سي قولاد العنابي، أمم تي في شنال الالكترونيكيس وهويقة أقبك الالكترونيكا نشنال الالكترونيكيس ودوقة ددوينها وحي فافاهينا ديرادا كلاحرير تلفونه دا شاشة دا كموغضا